كنيسة ماشا كوتا الله هي اللي تجي dad badan oo reer Hargeysa ba ka qayb galay xuska gaaladu sameeyayse askartooda ay ugu dabaaldegayso waxaan kulliba anigu wajiyooda si fiican u gartay Faisal Cali Waraabe iyo Adna Aadan aan Facebook hadaad gasho sida dadku u diiday ee uga dareen celiyay si qeyr caadi ah wala malay karay hadalladii ku qoraa waxa kamida aan Faisal gudoomiye Faisal miyaanu dadkiisa la dareen iyo la diin ahayn Faisal xaflad kasta oo ka hadlayo wuxuu ku bilaabaa insha Allah ta'ala madaxweynana uu soo sharxaa maantana halkaas u maraya waxaan soo jeedin lahaa inuu ka waantoobo meelaha noocaas oo iska daayo Adna Aadan baan iyana arkayay Adna Aad baa loo ixtiraamaa laakiin haddii arrintu diin noqoto lagu ixtiraami maayo xaqiiqatan Soomaali la inta iyo ixtiraamka qofka labadaba diinta ka weyn waxaan leenahay dadka damiirku nool yahay islaamnimada iyo iimaanka dhabta ah leh kama adkaysan karaya in hortooda waxyaabaha lagu sameeyo waxaan qodob su'aal u soo jeedin lahaa culimada dalka waxaan weydiin lahaa marka hore inay bannaan tahay in dad gaala ah lagu aaso dhulka islaamka marka labaad in loo dabaaldego loo xafladiyo marka saddexaad in dadka islaamka ahay ka soo qayb galaan iyagoo la qushucsan oo iyana raalli kaga ah su'aalaha waxaan jeclahay culimadu inay dadka u bayaamiyaan ah in kaniisadaha iyo meelaha ay iyagu dee u ah muqadaska la booqdo culimadu inay arrintaa ay ka hadasho qodobka waxaan ku gabagabaynayaa 18-kii baa halkan waxa yimid boqoradda ingiriiska adeerkeed dabadeetana 20-kiisii xaflad weyn baa loo sameeyey nin baa ka geeraaray wuxuu yidhi sidii naag dhali weydayo dhowaan eebba wax siiyayo dhabta wiil cad ku haysa dhaladkii ingiriisow waanu kuu dhagabeele xaggaan kaa dhun karaa dadkii meesha jooga iyagoo aada u dhibsaday ninkaa meel bay u tilmaameen inuu ka dhunkado waxay halkaa ka dhunko afka soo marin kara maayee laakiin meel bay u tilmaameen qodobka intaas ayaan kaga baxayaa waxaan leeyahay ciddii kasta ee tallaabooyinka qaada ishaanu ku haynaa bulshadaan aanu ku soo jeedinaynaa waana waajibka na saaran qodobkaas waa ka qodobka labaad ee aan raacinaya waxa weeye isna weekan dhacay abwaanadii dalka ugu waaweynaa ayaa la isugu yeedhay 4-5 maalmood ka hor meel aan dhow jeer ka hadlay oo aanan jeclayn oo leedahay xarunta dhaqanka ayaa u yeedhay abwaanada waxa lagu yiri waxa ka hadashaan doorashada Maraykanka iyo dimuqraadiyadda wanaageeda dadkii runtii markay daawadeen aad bay ula yaabeen waxyaabahan aan sheegaya haddaa moosan anigu inaan wax dhaliilayo Facebook galo oo iyo YouTube galo oo kobankii faaladii laga bixiyay eega taasa ama ii markhaati furaysa aniga ama iga dhigaysan in cid iska cambaaraynaya abwaanadii waxaan la yaabo waxaan leeyahay Cabdiqayso wuxuu yidhi madaxweynaha Mareykanka waxa leenahay naga warhayo na ogow wajiba isna hadlayo wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu ha waarto madaxweynaha Mareykankana waxaan leenahay ilaahay xaq ha ku tuso bal madaxweynaha Mareykanka iyo ilaahay xaq ha ku tuso adigu iswaafaji odayaashaas waxaan arkay nin kaloo isna geeraarayo oo dimuqraadiyadda iyo baga loo riday Trump iyo isaguna odayaasha dad ujeedo gaar leh ayaa u yeedhay oo waxaa geliyay raggii maanta ninka ugu yari 7-aad waa ka sarreeyay ragga halkaa fadhiyay raggii dimuqraadiyadda iyo ammaan lahaa madaxweyne Mareykan oo la doortay maaha teeni baa wada daldalosho oo wada qabyo ah oo xaaladeena halkay marayso aynu ognahay marka odayaashaana waxaan oon lahaa wixii dambe la idinku yeedhayo iska hubiya dad ujeedooyin leba idinku guuraya wixii dambe iska hubiya taasna intaasaan odhanayaa qodobkan ku gabagabaynaya waxa weeye wiigan wiikii ka horreeyey waxaynu muraara dilaac la ahayn oo meel walba uga barooreyn uga ooyeyna nabigii baa la aflagaadiyey calayhi salaatu wasalaam oo madaxweynaha faransiisku aflagaadiyey
مظاهراتيو ندوين ملا بدن ما نقايلن هذاين السدان وقايلنا كنيسته هرجيسه كيالينا وقشوع عينا وسجودينا على كين التوحيد لا اله الا الله كقرناي بل سدا يسوا فقيان